أنا شبه لو زي كيما آه كتب همرة اللي يصوب الدري جبادة همرة اللي يصوب الدري مرك شقد أو أنا شقد بجرو على يصوب آه أنا أدو كلي سابت مالي يصوب عمر آدم محمد هو مجيء ساف قرشدو يا هاي زكريا وحو كودا شي تولد علبان وكاتر سندق مدو واجد يقبل كبكول إيران تي سي أيا وجود بيس دوكس قرانك منا حسوس تحتا صورة دي عيد وكجت جزء كلا بعد وبهدي إلا بلا بين تيس صح تعي إلا جزء يا كسا دور جزء كسا ها لب جزء كسا لب جزء كسا عمر عدن محمد ومجع عيسى بقرشاد وياه زكريا يا عبد الله أحمد مودة ومجع عيسى قنسي قارج جحسد وياه عبد واحد ايا 17 كيلو نوفمبر سنه كي تغسي ودا جيره هو دلا الله هون خريسته علي عبد الله محمد او كتر سنه عيدمده حوغ دلك لكن دادالك ويلشان موقن اي سوغا امنيغا شعبك ايا ميدنا في كان كرن اسغو او بد قبا كو سو ودا سيما لودبا غعمها شرعيغا سوغو ميل تاغن او جاد اني وها غدان ما قان ميل تاغو مشكوس افكيس دنكاس اي جيدا يا غدال وماده يا ساسا بد قو دفت اه abaad gadaal ugu kaanay ee qorto ku dhaftay maska meelana ka baaday waay soo jeestay yar kale laba tikal tilmaad waay iga kadib yar kale laba ku dhaftay isha ku bagtay asaga marka kadib uu goob ma waa baxnay aska baxnay atar habada anagu bilaawd abaad yar ka saafay habada ku dhaaday markii anana sidaa ugu qabtay masuul waay dhay waay soo kadib lama sidaa jaray iga kadibtay taliga tarbadni askayna oo lagu ku badan yahay laba qof oo antaas idan oo noor leeg dhaasadaana ma ogtay sidaan ugu qabteenay muuday warer baadiyana qoon dhaqanka magaalka laakiin loo soo xulay sida uu ugu dhakri lahaa dadka muuqiisa qalafsan aniga waxaan ahay in rabaadiya waxaan ku dhashay walween bal dowlad gadaasheed meela dhanacaas aan ku dhashay magaalada muqdisho maama janawliin maamanin ee waxaan u amaaday waxuu ka sheekeynayaa sida ciidamada amniga ay u xalliyeen isku daygisi baxsadka ahaa ee orodka mooyay aysan la jirin xirfadihii lagu yaqeen argagixisada gaar ahaan kuwada gaadmada wax ku dila ay xambada isku dhaceen dadnaa u arare ararkii arare inay xambada dhowr xambada u dhacday laakiin waxaan ka tirsanayaa shabaab aniga magaalada ma aqoonina meel oo maxaa la dirra badan ku toos meesha orodku gooyay aniga oo arare ayaa dhowr xambada u dhacday midii uu dareed dhabarka ay dhaac walaashay dhaaf dhisatay tii ameer uu dubaysay ilaa ay isla ligay Umar waxa uu toobar ku soo qaatay eel cade oo ka tirsan Jubaland 2014kii Janaale Danu Mashallay Shalambood Buufo number 6dan number 10 Bariire Afgooye iyo Qoryole ayuu ka qayb galay weerar gaadma ah oo argagixisadu geysatay hadalkiisa oo yar ee sida uu ugu dhiga nugul yahay hadalka horjoogayaashiisa dulqaadarida dhageysiga dadka kale iyo ka jawaabid la'aanta weydiimaha ayuu arkeen maleeshiyada argagixisada inay tahay fursad xamar kaga banaan iga arkeen jooga dheer laakiin aan kor iyo koonfur kala aqoon Cabdulla Axmed Muude ayaa Al-Shabaab ugu tagay ceel macalin Cali oo degmada Walaween hoos tagta 2018kii laakiin isaga ayaa doortay in shaqo looga dhigo magaalka maadaama uu baadiyaha cimrigiisa la qaybsaday jabhadnimadana uu ka doortay inuu ku magaalo joog barto dilka dadka Soomaaliyeed labada xukun sano ayaa loo haystay dilka Allah uu xariistay Cabdullaahi Maxamed Hilowle oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka iyo Cali Cabdulla Maxamed oo isna ahaa ciidamada difaaca dalka oo ay kala dileen October iyo November sanadkii tagay habraacyada baarista horgeynta maxkamadeed iyo dhageysiga kama dambeysta ayaa soo ilaatay bishan 19-keedii sababta ay intaas u qaataa ayaana ahayd in qaybaha caafimaadka ciidamada ay la tacaalayeen caawimaada mid ka mid ah labada xukun sane oo dhaawac uu soo gaaray waagaas maanta ay ugu dambeyn maxkamaddu go'aan ka soo saartay sida uu warfidiyanada u sheegay gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida marka ay dhageysatay maxkamaddu marqaatiyashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in ay arkayeen labada eedaysan oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulla Maxamed sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladii ay dilka ku fuliyeen markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah
kow cadeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane, labo sawirada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee cadeynta dhimashada marxuumiinta kale ah cabdullaahi maxamed hilowle iyo cali cabdulle maxamed, saddex bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow cumar aadan maxamed, labo cabdulle axmed muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah cabdullaahi maxamed hilowle iyo cali cabdulle maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq. Cabdulqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.